taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay saraakiil ka soo goosatay Soomaaliya isla markaana isku soo dhiibay xukuumadda Soomaaliland iyo taliska ciidanka qaranka abaandulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya guuta Cabdirasaaq Afguudooda oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay saraakiishaasi kala duwan ee ka soo goostay Soomaaliya kuwaas oo shacabka Soomaaliland iyo xukuumadaba ka codsaday in la cafiyo maadaama ay dalal shisheeye ay wax ku soo isla markaana ay tababar ay ku soo qaateen afartan sarkaal ayaa waxay kala hayeen xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cismaan iyo xidigle Maxamuud Axmed Ali iyo dable Maxamed Xasan Xaashi oo ka kala tirsanaa ciidamada Soomaaliya saraakiishan ayaa warbaahinta la hadlay waxaana ay sheegeen in ay shacabka Soomaaliland iyo xukuumadaba ka codsanayaan in la cafiyo magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Cismaan laba xidigle ka soo shaqeeyay dawladda Soomaaliya ee midnimada oo qaan ku rimiska iyo wararka been abuurka umada kullu goynaysa anigoo muddada aan ka soo shaqeeyay dawladda aaminsanaa mabda'a uguna soo shaqeeyay umada Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta la isku dilayo si daacada aan khiyaamin waxaan maanta umada Soomaaliland aan ka codsanayaa dhammaan madaxyo mijaba inay عفيس ما خلدنا وإلهي أنا وحنا دلنيار لخلدي ومبدأ الصوماليات كتجي وتكتبدي سواء كصبرت ما أنت سلكين وحنا كصول لعبناي جمهورية الصوماليland على كيجي أن ودلنا أنا كوجاني حقيقة شرطة وحنا كلا أنت تصير عينا يا تذكر شعب كا إلا قلديو إني كو حقاتان أنا كمان تعيدنا أو عيدنا حكوميني وعيداً كوجس الرئي كمان دوست الدنب كنمت أيام ما توحن قصان قناي للك يجي إني كون تومات وكوح قاطان واحد كلا يجنا يدك يجنا أنت ساسو كلا قلدمين يجنا ميرا كهرير إني ما قلدم وإلهي أي الكودة أهم سنادان أنا وحنو عفس ويدي سننا مرلبات يمرس التحدى لما نمد السومال وجوه الرئي مدحونا مزبيح عبد يترياشا عيدن كقلب كسيدة لما أنت magacaygu waxa weeye waa xidigle Maxamuud Axmed Ali waxana hay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka Commandos-ka Danab ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa run ahaantii waxa hortayda soo fadhiya in saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray wax hortayda soo fadhiya nasiib wanaag calankii aan ka soo jeeday iyo wadankii aan u dhashay Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dawladood waxaan ogaaday oo yaqaansaday inay reer Soomaaliya yihiin cadow Somaliland ay leedahay sida la ashligeed markii aan eegay markii aan ka fikiray markii aan qiyaasay midnimada Soomaaliya sida afka looga dhawaaqayo iyo ficil ahaan sida aanay u jirin waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo horta marka koowaad dhammaan reer Somaliland madax iyo mansho waxaan ka codsanayaa inay na cafiyaan oo dambi baanu ka galay ay naga cafiyaan ma khaldame waa ilaahay oo bini aadan baanu nahay marka labaad waxaan u dirayaa fariin dhalinyarada reer Somaliland nidaamkan Soomaaliya ka jira ee ah waxba la hagaajiyay waxba la dhisay waxba halka la gaarsiiyay waa nidaam anagu aanu sameynay waa nidaam gacan ku rimisa ma aha nidaam waxba ka jiraan magacaygu waa xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac waxaan ka soo shaqeeyay meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya anigoo aaminsanaa run ahaantii waa aan waxba ku salaysnayn ee beenta ah ee Soomaali weyn aha run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay la khalday ma khaldamana waa ilaahay horta marka ugu horeysa waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda Soomaali weyn calankoodana aan garabka ku xidhay inay tahay iga cafiyaan marka koowaad marka labaad waxaan rabaa inaan u cadeeyo dhalinyarada iyo hadday ciidan tahay day shacab tahay reer Somaliland
in Somaliland ay tahay dal madax bannaan annagana aan ka ahayn dad ka khaldamay haddana dalkoodii ku soo laabtay oo cafis weydiistay intaasaan rabaa inaan ku soo koobo oo aysan jirin wax la yiraahdo Soomaali weyn Somaliland ha noolaataan leeyahay cafis baan la weydiisanayaa dhammaan sidaan hore u sheegay anigoo ka soo bilaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi oo ka tirsan guutada gorgor ururkeeda lixaad darajadeedu waa dable waxa ka tirsan horinta saddexaad kooxda labaad unugeeda koowaad waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliland waxaan ku codsanayaa in la yaciyo anigoo waxa ku tababar ku soo qaatay dalka dibadda iyo dalka gudihiisaba oo guutada gorgor ciidamada commandoska waxaan ummadda Soomaaliland ka codsanayaa dhammaan in la yaciyo dawladda Soomaaliland waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay yaciyaan oo waxaan ku takhasuska iyo cilmiga iyo aqoonta soo bartayna in aan ugu shaqeeyo dalkayga hooyo dhalinyarada Soomaaliland isku tababarka hayn isku koorsooyinka hayn waxaan u sheegay iyagana in ay Soomaali weyn iyo midnimada la sheegay aan waxba ka jirin waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliland dhammaantood inay yaciyaan ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Siciid Afguduud waxaan soo dhaweynayaa saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay mabaadi'dii Soomaali weyn lagu qalday ka soo noqotay Somaliland isu soo dhiibtay waan aqbalay processkiina hore nagu dhamaaday processkii sharciyada mana wuu socdaa waana soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur telefishinka qaranka Somaliland Hargeysa